والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وإذن السلام يا حلد بأن هذا الشرف تلي لوضع أقل أقولها شعب كانوا كيدا أنا حلد بأن قب سريو حلد بأن سينا بعامير با قبي حيري بسمي مركا مرة ودينا انك هدلو لكن أروا إن تبضان خنتي وحي النظام لغو هشيو تهي دنتين كحران إنه إنو أهو غان سنو وان تاغير سنة oo hadii gudoonka waa dooranay een gudida joogtada ah ee waxaan ku jiraahday iyagana gudiyadeena gudaheena aan dooranay oo weyna matalan marka arin markay isla eegan amnigeena ku xiran yahay waxay ahayd golaha horta inay ina wargeliyaan oo ay inoo waramaan ilaahdan siyaasada jirta inaguna aynu maadaama sharci dejiyantii nahay tusaalena u nahay ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed waayo dowladnimadeennu waa baarlamaani oo baarlamaanka bays u ah inaynu hoggaansanaa waa markaa wixii ka dambeeya wax meesha yaalla weyn aniga albaabkan markaan soo gelayay ayay saakiinnimadu weydiiyeen waan u furay wax weyn may ahayn gudoonkana waa mahadsan yihiin anigu anigaaba se Israa'iil geliyeyo dee haddii amnigeennu ku xidhan yahay in wax lagu qariyaa dhici karta oo taa dhinaca ah oo arkina xildhibaanada gabdhaha aan waxba isla qabay soo maaha saddex shay baa si ka horeeya annaga guddida amniga haddaan nahay xildhibaan roodan si kan garaynayahay waa naloo yimid warbixin baa nala siiyey warbixintaa nala siiyey oo hay-adaha amnigu na siiyeen shirgudoonka waa la siiyey shirgudoonku warbixinta hay-adaha amnigu na siiyeen waxay hay-adaha amnigu nagu yidhaahdeen dhagahay ka furaysteen in ay fuliyaan idinku baldaba golo oo la hadlo oo u sheega bahala galeen baa golaha ku jiray dee haddii bahala galeenkii dadka kale lagu sheegay marka la yaa xildhibaanada in xildhibaanada toban kaba la saarayo gudoomiyow horta soomaalidu waxay tiraahdaa awr xamilkii waa qaadaa xadhig qalloocanse ma qaado golaha shacabka taasi idinkama qabato ciddii saaka waxaan fulisa haddayna idinka idinka soo fulin cabdillaahi cadda halkaa igala hadlo wuxuu yidhi maxaayo wax kuraarada shalay soo qaado ina matale iyo maraad sheegin haddii arrintaa maanaan qaadan buu yidhi anoo go-aanka naga soo baxay ma ahayn dee ciddii tallaabo in laga qaado horta waa la idinka fadhiyaa waxaa kaloo gola gudoonka looga fadhiyaa warbixinta amnigu ayna siiyeen eenu la wadaagnay halkay ku dambaysay xildhibaanow haddii guddideenna joogtada iyo shirgudoonku isla qaataan in la ina baadho aqbala amnigeenna ku xidhan innagu inaynu masalul aclaa ummadda soomaaliyeed u noqonaa loo baahan yahay markaynu aragnay innagii waa runtiina xasaanad waa leenahay laakiin marka la arkay xildhibaankiio halkaas le waa tashan dadaydee maxaa ku jira qofkii waxaa lagaa qabanayaa kale ee qaylodhaantu ka timid ay qaylodhaantu ka timid ay qaylodhaantu ka timid ee markii dhagahoodii ay maqli waayeen annaga guddida amniga ay noo yimaadeen hay-adihii amnigu oo ina idhaaheen niman yahow iyo gabdho yahow shirgudoonka la hadla guddi baanu iska soo saarnay waxaanu waar dadkan aad hortood taagan tihiin in la baadho ee amnigii golaha shacabku ku xidhan yahay dee u fasaxa hay-adaha amniga ha baadhaan ilaa iyo hadda u malayn maayo in arrintaa wax laga qabtay anigu waxaan isleeyahay arrinta muhiimkii ma aha mahdi guuleed baa shandadiisii saaka furay iyo xildhibaanada gabdhaha oo aan waxda qabno ayaa shandadahoodii furay aniga waxay la tahay golow shirgudoon ha ka qaadanina raalligelina idinku israa'iil geliya weliba annagaa israa'iil gelinay ta muhiimkii ihse waxa weeye warbixintii hay-adaha amniga meeshay ku dambaysay in la ogaado oo tallaabada muhiimka ee habboon laga qaado labada qodob ee ku xigaa waxa weeyaan sidii roodaba soo jeedisay meeshan iskaan dhiga haddaad doontaan annaga contributionka hana laga jaro iskaan halkan ha la dhigo soomaaliyeed talabaad oo xildhibaanada haddana aan leeyahay walaalayaalow markaynu dibadda u baxno kiinayadaana ha noqotee meel kastaa faraa laynaga geliya mas-uuliyiinteenna amniga hadday ina baadhayaan aan yeelno amnigeenna ku xidhan haddaad adigu ishubto oo aanad bayr lahayn bayrtu yacni waa qof wax isku og aanad ahayn ood ishubto ma hubtid walaalkaaga ku dhinac fadhiya ama golaha ka shaqeeya ama meel kale ka yimaada markaasi ayna shakiguba meesha uga baxo waxay la tahay inaynu hay-adaha amniga gacan siino lana shaqayno
لكن waxa weeye inuu nidaam ku yimaadaayo de golin loo warama oo la yiraasaan uu soo go'aaminay taasa jirta wada shaqeynta inaan ku shaqeynaan iga la tahay wa mahadsantiin wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.